gelinkiidan bee maanta waxaa kulan waqti badan qaatay filla Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladdii Kumbeer Gaalka Shariif Sheekh Axmed kulankan wuxuu imaanayaa maalin kadib markii Shariif Sheekh Axmed uu eedeen u soo jeediyay dowladda federaalka ee Soomaaliya kulankan oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ay u xaqiijeen idaacadda kulmiye ayaa waxaa la aaminsan yahay in labada mas'uul ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo cadaadis xoogan oo xukuumadda ay ku hayaan siyaasiyiin mucaarad ah sida la sheegay mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii looga wada shaqeyn lahaa danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed war ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa lagu amray in la joojiyo xisaab socodsiinta dowladda hoose ee Muqdisho xanshida oo ku socota bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa waxaa lagu ogeysiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso iyo banka dhexe in wax lacaga aan laga bixi karin isla markaana aan la soo geli karin markaasi bangiyada gaarka ah ee dowladda hoose ay ku leedahay magaalada Muqdisho waye markaan hore ku saabsan Jubaland hadii aanu eegno dagaal u dhaxeeya dagaalmayaasha Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Barsanguuni ee gobolka Jubada Hoose dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada xoog ay ku leeyeen deegaanka Barsanguuni saate ciidamada halkaas ku sugnaa ayaa Al-Shabaabkii weerarka qaaday waxa ay kala kulmeen iska caabin waxaa la sheegay in halkaasi dagaal saacado kooban uu qaatay uu ka dhacay inkastoo aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay hadii aan dib ugu soo laabano ciidamada ammaanka ama taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen howlgalo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka wadeen magaalada Muqdisho taliye ku xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya General Sakiye oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay inay gacanta ama gacanta lagu dhigay 8 ruux oo qof dumar ay ka mid tahay iyo qoriga loo yaqaan AK-47 sidoo kale waxa ay sheegtay in dad la aaminsan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin la qabtay sidoo kale qof dil geystay ayay sheegtay taliyuhu in la qabtay shir jaraa'id ay qabatay waxa ka mid ah hadalladeed Bismillaahir Rahmaan Rahiim muddo ba kala maqnay malawad ku soo dhawaaday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waan inaga mahadcelinaya ka soo qayb galka shirka jiraa'id oo mar walba aan ku wargelino dhamaan shacabka Soomaaliyeed howlgalada booliska ciidamada amniga iyo meelahi maraayaan waxa si xawli ah u socda howlgaladii ay isla kaashanayeen shacabkii iyo ciidamada qalabka sida dad badan waa la soo xiray intaas baa raba maanta inaan la wadaaga hay'adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraadi taariikhda ahayd 26 bisha 4aad 2019 gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgalka sameeyeen degmada Heliwa sidoo kale hay'adaha amniga kaashanay shacabka gacanta ku soo dhigay dhagar qaba xogtiisa lahayay oo ka dambeeyay dil loo geysay gudoomiye waaxid ka tirsan maamulka gobolka Banaadir asagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana nagu soo wargeliyay meeshu joogay ninkaas baaristiina way socotaa isla degmadaas ee waxaa lagu soo qabtay 8 ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabku ku soo wargeliyeen ciidamada xaali saqdi dhaxa waxaa la soo qabtay 6 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa. Hay'adaha amniga sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo burcad ah kuwaas oo falal dhac ka geysanayay degmada Deyniile shacabkana la soo qabtay. Sidoo kale 9 saac subaxnimo habeenimo oo xalay hay'adaha amniga oo ka sameeynaayo howlgalka xaafada Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ay waxay ku soo qabtay waxay galeen guriyaas oo lagu iibay walxa maandooriyad maandooriya waxayna ka soo qabteen 9 jawaan oo maandoori nooca xashiishka loo yaqaano qori aako iyo 4 ruux oo ka mid tahay hal qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in hay'adaha amniga ku soo wargeliyaan wax walba amni dara ah ay ka shakiyaan iyagoo naga soo wici kara nambarkii awl ah shaacino mar labaadna hadda shaacineyno oo ah 991 ama 991 oo 24 saacadood naga heli kartiin ciidamada booliska ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay ula shaqeeyaan hay'adaha amniga
een fariima ay noo soo direen ayaa noo suurtagelin dhamaan howlgalada hadaan kor ku soo xusay iyo dadkii aan soo qabanay shacabka laantooda maanan soo qabanahayn marka waxaan rabaa fursadan inaan ka faa'iideysto aan u mahadcelinaa dhamaan shacabka Soomaaliyeed idin sidii ugu dhiirisan yihiin howlgalada ciidamada amniga ee wadaan iyo sidii dowladnimada u daneynayaan waxa warbixinta idin hay halkaas ay tuug ku eegay General Sakiya ayay taasi ahayd oo warbixin ka siinaysay warfiyeenada howlgallo muddooyinkii u dambeeyay ciidamada amaanka ka sameeyay magaalada Muqdisho iyo dad lagu soo qabtay senatare ka tirsan aqalka sare oo qamiistii u baxay dhanka iyo magaalada Garoow ee Puntland ayaa maanta waxay shaaciyeen inay ku guuleysteen xalinta khilaaf soo kala dhexgalay wasaaradaha waxbarashada Soomaaliya iyo midda Puntland arinta khilaafka dhalisa ayaa ah mideynta imtixaanka sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019 wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa sheegay in Puntland ay diidan tahay in dowladda loo madax banaaneeyo inay qaado imtixaanka guud ee dalkaas ahaatee arinta muranka badan dhalisa ayaa waxa ay tahay inaysan isku manhaj ahayn dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale maamulka Puntland manhajka laga bixiyo deegaanadooda waana arinta ugu weyn ee keentay khilaafka isla markaasina Puntland ku diiday in la mideeyo imtixaanka senatoro ayaa arintaasi ku baxay oo isku day inay xalka gaaraan ugu horeen waxay la kulmeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre xal ayayna sheegay inay ka gaareen saaxiibtay caawa sidoo kale waxa ay soo tabiyeen inay xaliyeen khilaaf soo kala khilaafkan u dhaxeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee dhanka Puntland senatorada halkaasii joogo waxa ka mid ah senator Saciido Xasan Cismaan caawa ayay igu warantay qadka telefoonka wasaaradda waxbarashada waa tii federaalku ay ka qayliyeen wada shaqayntii ayagoo mugdi geliyay maarta ayagoo in caruurta iyo dadkii shahaadadoodii iyo waxoodii cabsi ka gashay inay diibeynin taas darteed baa waxay keentay inaan wasiirkiina la kulanno intaanan soo bixin oo wasiirka waxbarashada ee federaalka ahaa baanlaha fariisanay oo taan warbixinta idinka siinay in aan isla soo dhaweynay wasiirka kadibna waxaan nimid Garoowe Garoowana wasaaraddii baan ilaa hadda maanta 12 saac soo kala baxnay oo soo dhameysanay si wanaagsan beena noogu soo dhamaatay wax weyn oo aad u dhixiyaali ma jirin ma ku guuleysateen inaad xal ka gaartaan khilaafkii u dhexeeyay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo midda Puntland oo ka dhacay ma jiraan wax khilaafkiina waa la xalliyay weyna isla shaqayn doonaan waxba wasaaradda labada wasaaradoodna waa iska daa wasaaradda waxbarashada Puntland xitaa wasaaradaha kale oo ama Garoowe ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama bay waxay badan ay ka wareysay bay waxay diyaar u tahay inay la sii shaqeyso ee wax la qabasto waana wasaarad aad u horeyso arrimaheedana waa soo dhawaadeen haddana meel fiican bay ku soo dhamaatay waaye markaad u tagteen wasiirka waxbarashada Puntland iyo xubnaha waxbarashada ee Puntland maxay ka tabanayeen dowladda oo ay ku diideen inay ka qayb galaan imtixaanka mideysan ee sanad dugsiyeedkan ayagu ma diidin wasiirka ayagu ma diidin laakiin manhajkii iyo waxyaalihii wada shaqeeyay waqtigii iyo wixii oo dhan baan isla meel dhigneen mana aha moogtahay wasaaradda waxbarashada marka imtixaanku bil ka haray ama laasan ama toban cisho ka hartay uu wax la iclaamiyo oo sajadii la soo baxshama waa in waxa la qabanay ay noqotaa before intaan la gaarin ba laga sii shaqeeyaa sanadka soo socda waayo marka hadda ma ku qanceen wasiirka iyo wasiir ku xugeenka waxbarashada ee Puntland halkaad u soo bandhigteen labadaba wasiirkii horena waa ku qanacsanaay xal isu soo jeedis oo wada shaqeyn oo fiican hadda oo la joogana labada dhinacba wax weyn oo dhex yaala ma jirin isfahamkii meesha ka baxaysa waxaad ii sheegtaa hadda imtixaanka Puntland sidee buu noqonayaa sidiisi caadiga ahayd waqtigiisi buu qaadanayaa imtixaanka Puntland imtixaanka ma diidanayn wasaaradda waxbarashada Puntland imtixaankooda ayagu shaqada barnaamij gaar loogan samaariyo manhaj midaysan oo imtixaanaad looga qaado maba lahaba waaye marka hadda Puntland sidii hore wadadii ay ku socotay oo ahayd in imtixaanka iyadu ay qaadato wadadii umbay ku soconaysaa wadadii laakiin wasaaraddu waxay rabtay inay hesho liiskii hesho imtixaanaadka dadka gelaya inay hesho
وحيالها إياد الدريني ليش كيني هشو ليش كي ذكا امتحان تجلي waye marka laga tago inaad arintan waxbarashada halka gaarteen waxa jiro khilaaf kale oo xalay buu ka hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Dani taa iyadu maxay idin kaga qorsheysan taas waxa ka Allah dadka maamulada iyo waxa ka hadlaya xukuumadda taasi waa wax ay u gaara oo ay ka wada hadlayaan taas anaga ee maareystay ee konseena xal u gaadinay ee maamulki aan ka tirsaneen laakiin waxa dhibaato ah weyn ma tarin hadda waa shirka la qabanayo shirkaas aan dhacayo hadii Alla idmo hadii Ilaahay idmo sidii loo xeyn u eelaamiyay taasna maamulada iyo waxa ka dhaxeysa iyo federaalka dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada si guud waxa tahay senator ka tirsan aqalka sare dowladda dhexe ayaadna ku matashaa maamul goboleedyada si gaar ah maamulka Puntland baad ku matashay maamulkiina cabasho muujinaya dowladii dhaxan maamul goboleedyada bay leedahay shaqadu way ka socon laaday idinku xal aan ahayn in ay isjijiidaan labada dhinac oo idinkii aqalka sare aad haysan ma jirtaa anaga sideenaba maamuladana dowladdu wada shaqeyn bay cabasho ka sameeyeen aqalka sare laftiisa cabashada uu qabay isaga laftiisa qabay cabasho ah ma aragtay wada shaqeyntii labada gol markay ka timid dowrkii dowladda laga rabay inay nagala shaqeeyaan inaysan noo soo bixin marka cabashada waa wada jirtay laakiin mar haddii ee maamuladii dowladda isla fariisanaysa annaga cabashadeena maamulka aan ka tirsanaan u gudbinayna isagaa barogaraamkiisa ku darsanaa marka hadda yaad isleedihiin dhanka cagajiigida iyo shaqadu way ka socdaa dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada maxay taasi waa wax wada jiro labada dhinacba ay wax la kala tirsanayo taasi markii la wada fariisto bay imaanaysa anaga hadda garta uma jareyno umana goynayna waxa imaanaya mar alla markii ay wada fariistaan inay isu garaabaan baan rajaynayna oo is xalliyaan way marka hadda anaga waa soo gudbisanay aan qabnay wada shaqeyn maaratay aan nasiibsanahay wada shaqeynta aqalka sare iyo xukuumadana wax dowladdana waxaa ka jirtay dhexdhexaadintii labada gole barnaamijkooda in aysan sameyn sideenana aqalka sare wuxuu haddana wada jir u sameynayay oo dowrkii hore u socday in ayaga laftigooda aan isu keenno oo wada heshiisiino wixii aan ka qabnayna horaan usoo gudbino marka sii un baa rabaa halkaana ma soo gaartin haddii waagi talooyinkeedii lagu shaqeyn lahaa oo wada jirka ahaayo aan isu soo duwayno marka taasaa waxay keentay inaan lagu wada shaqeyn oo kala taagnaantii ay sii dheeraato ilaa ay maanta ay dhacdo in wada shaqeyntii ay saas gaadka u galay hadda aan rajaynayno inuu ilaahay maaragti wanaagsan ku dhameeyo oo dowladda iyo maamuladooda ay waarsan isla fahmaan inay wax mid kala maarmo maahane inay si wada jir u shaqeeyaan soomaali uma baahna caqabad waaya marka wada shaqeyn wada jiro iyo isu taraasulid bay u baahan tahay soomaali hadda aan isu taraasulinna meesha maanta la joogto waxay ku timid tanaasul iyo isu kala maarata kala dambeyn bay ku timid hadda oo la joogana intii inoo meesha laga sii wado oo la isu tanaasulo oo qolo kasta qolada kale ee wax la wado oo wada shaqeyn rasmiya ay ka dhacdo taasi ku imaan kartaa waayahay senator dowladda dhexe idinka baa la xisaabtamo oo senatoradii ah muqdishona ku shaqeeyay maamul goboleedyadan heshiisyada caalamiga galaya Nairobi ku shiray cid la xisaabtamay iyo way maamul goboleedyada anaga waa ayay ka milig baarlamaankoodiga soo doortay ayay waan markaan muqdisho joogna federaalka tashkan laakiin wada jirkii markii ay shaqada socon weydo hadday ayaga wada fariisanayaan xal soo gaaraan xalkaas isoo gaaraan annagana kula shaqaynayna